runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo ma aragtay hooyo u heli qarankaaga arrimahan ay ka shaqeynayso runtii muhiim u ah bulshada markii hore waxaan u mahadcelinayaa qaban qaabiyaasha qof walba ka soo shaqeeyay ugu horeeyaan hooyo u heli qarankaaga walaalahay xildhibaanada kayf iyo gabdhaha ciidamada iyo civil society-ga qof walba oo dabcan ka soo shaqeeyay gruubkan iyo qof walba ka soo shaqeeyay hawshan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa runtii waa muhiim bulshada Soomaaliyeed waxa laf dhabar u ah 33 sano la soo dhaafay hooyooyinka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo amniga waa wax muhiim ah in la soo qaato maadaama hadda culadihii maaragtay deegaanmada ay bateen waxaan ku baaqaynaa marka hore in nabad la qaato marka hore waxaan ku baaqaynaa in maaragtay dadka waabti ay siin ehel iyo qaraabo cidid iyo walaalo in runtii laga shaqeeyo maaragtay ehelnimada iyo in la ilaaliyo in runtu xamisana aniga dagaaladan hadda soo noqno waxa sabab u ah shabaabka uu ka faa'iideysanayo oo rabaan inay maaragtay bulshada meeshay ku wajahmi lahaa qawaarij inay la dagaalamaan ee dagaal beeleed ay ku maaragtay ku abaabulayaan ay mar walba ka shaqeynayaan xumaanta iyo dhibaatooyinka marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed kulli waa ehel waa qaraabo runtii aan ka wada shaqeynno sidii maaragtay bulshada loo mideyn lahaa isdhexgal bulsho looga shaqeyn lahaa nabadda looga shaqeyn lahaa horumarka looga shaqeyn lahaa cadowga koowaad ee Soomaaliyeed ahna waa qawaarij loo xoreyn lahaa intaasaan ku darayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah